halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan muujadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba waa maalin axada 25 Diseembar sanadka 2017 saacadda Afrikada barina waa 5 galabnimo. qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta sirdoonka qaranka Afghanistan ee magaalada Kabul. guddiga gurmadka qaranka ee musiibadii 14 Oktoobar oo maantay 13 qoys oo xubnihii u shaqayn jiray ay ku dhinteen qaraxii soobe ku wareejiyay mootooyin bajaaj ah. deeqdaas oo ah bajaajyaal dadka ugu baahida badan qaar ka mid ah waliba qaar waa dhiman aan siinayno iyadoo laga eegayo xagga baahida iyo xagga aqoonta badnaanteeda. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn baadariga madhabta Kaatooliga Bob Francis oo ku baaqay wada xaajood lagu xalinayo in la soo afjaro colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin. waxaad kalood maqli doontaan Soomaalihan anakadan waxay nagu jiraan Soomaalida dalkan joogta ganacsi ay ku wada haystaan dhaqdhaqaaqooda magaalooyin fara badan ay ganacsi ku wada haystaan haddii anaka nala kala jaro wadanka la kala jaro Soomaalidii marka ganacsigooda dhadhaq waa qayb ka mid ah barnaamijyada dhacdooyinka sanadkan dhamaanaya. maantana waxaanu ku eegi doonaa doorashooyinkii ka dhacay wadanka Kenya. gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay dib u soo celiyaan ciyaaraha caalamiga ah ee Soomaaliya lagu qaban jiray. wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo ay soo saartay Naciime Maxamuud anigoo aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo dunida iyo maanta. marka hore ku soo dhawaada wararka BBC-da iyo Mawlid Xaaji Cabdi. mahadsanid aadan. baadariga madhabta Kaatooliga ee Masiixiyiinta Bob Francis ayaa ku baaqay xal wada xaajood ah oo lagu soo afmeero colaadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. isagoo jeedinayay hadalkiisii uu ku soo beegay munaasabadda ciidda Masiixiga uuna ka jeeday xarunta Kaatooliga ee Vaticanka. baadariga waxa uu bidhaamiyey in ay jirto raja inay dib u soo laaban karaan wadahadalladii ku wajahna xal waara oo nabadeed ah oo ku jahaysan helitaanka laba wadan. waa markii labaad ee hogaamiyaha kiniisadda Roman Katoliga uu si cad uga hadlo colaadda tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu u aqoonsaday magaalada Qudus in ay noqoto caasimadda Israa'iil. maalintan dabaaldegga ah ee aynu weydiisanayno alle nabadiha ka dhacda Qudus iyo dhulka barakaysan aynu u duceyno in ay dhab u bilowdaan wadahadalkii u dhaxeeyay dhammaan dhinacyada si ay ugu dambayn u gaaraan xal kaasi oo ogolaan doona ugu dambayn gaaritaanka heshiis laba dowladood oo istixgelinaya iskuna raaca xuduudda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. geesta kale dowladda Israa'iil ayaa uga mahad celisay wadanka Guatemala go'aanka safaaradooda ay uga rarayaan magaalada Tel Aviv oo ay ugu wareejinayaan magaalada Qudus. tani waxa ay daba joogtaa tallaabo muran dhalisay oo caynkan ah oo ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanka. Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay Guatemala waxa ay ugu yeertay saaxiib dhab ah waxaana ka mid ahayd 7 wadan oo u codeeyay inay geeska geliyaan qaraarkii qaramada midoobay ee ku baaqayay ka noqoshada go'aankii madaxweyne Trump ee aqoonsiga caasimadda Israa'iil. qof ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey afaafka xarunta ciidamada sirdoonka Afghanistan ee magaalada Kabul halkaasi oo ku dilay ugu yaraan 11 qof oo ay ka mid ahaayeen 2 ilaalo ahaa. hadalhayan uu hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa daboolka ka qaaday in qofka weerarka fuliyey uu lugeynayay kadibna uu isku qarxiyey kadinka laga galo xafiiska agaasimaha sirdoonka xilli shaqaalaha ay soo galayeen shaqada. kooxda la baxday dowladda Islaamka ayaa sheegatay weerarkaasi iyadoo bilihii la soo dhaafin ay kordheen weerarada qarax ee ka dhacaya Afghanistan. bishii Oktoobar in ka badan 50 qof ayaa lagu dilay weerar lala beegsaday masjid Shiicadu ku cibaadaystaan oo ku yaala magaalada Kabul. halka warkaasi aad kala socotaan waa BBC.
booliiska sacuudiga ayaa sheegay inay aqoonsadeen meydka xaakim la afduubtay sannadkii hore haraagii jirka sheekh maxamed al jiraani ayaa la helay kadib israsaasayn ku dhex martay booliiska iyo maleeshiya la tuhunsan yahay beer ku taalla bariga waddankaasi xaakimka ayaa ka soo jeeda muslimiinta shiicada ee laga tirada badan yahay dalkaasi sacuudiga kuwaasi oo ka cawda in ay geeska geliyaan sunniyiinta ku tirada badan waddankaasi sheekh jiraani ayaa aad u dhaliili jiray dibadbaxyada shiicada isagoo ku eedayn jiray in ay hogaamiyaasha diintu ay aad ugu dhow yihiin iiraan maxkamad ku taala dalkaasi baxrayn ayaa xukun dil ah ku riday 6 nin oo lagu soo oogay dacwado la xiriira argagixisnimo kuwa kale ayaa loo jiray xabsi xukun ah dadka xukunka lagu ridana waxay ka mid ahaayeen 18 qof oo lagu eedeeyay inay dambiye ku salaysan isku day qaarajin ay la maaganaayeen taliya sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka eedeysanayaasha ayaa la rumaysan yahay inay ka soo jeedaan muslimiinta shiicada ee baxrayn kuwaasi oo dalkaasi u badan balse xukunka ay gacanta ku hayaan muslimiinta sunniga ayay ka sheegtaan in ay jiraan tacadiye ay kala kulmaan ugu dambayntii 100,000 oo qof ayaa laga daadgoraynayaa koonfurta dalkaasi Vietnam halkaasi oo duufaano xooggan la filayo inay ku dhuftaan dabaylo xoog leh iyo roobab iswata ayaa la filayaa inay keenaan fatahaado iyo duufaano ka dhaca dhulka joogga hoose ee Mekong dugsiyada magaalada Ho Chi Minh ayaa lagu amray in albaabada la isugu laabo maraakiibta kalluumaysiga ayaa loo sheegay inaanay badda soo geli karin duufaanka Tabin ayaa horay cagta u soo mariyay Philippine halkaasi oo ugu yaraan 250 qof ay ku dhinteen daadad dhulkaasi saameeyay warka dunida waa naga intaa dib idinkugu celiyo aadan maxamed cabdisaalimiin mahadsanid mawlid halkani waa London aan ku bilowna sida warkaba aad ku maqlayseen qof ismiidaamiyey ayaa waxa uu isku qarxiyay meel dibadda ka ah xarunta sirdoonka qaranka ee waddanka Afghanistan ee magaalada Kabul halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan ciidanka nabadgelyada afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in qofka isqarxiyey kaas oo lugeynaya uu isku qarxiyay walxaha qarxa xilligii aroornimada ee saacadii saxmada halka laga gala xarunta sirdoonka qaranka Fraydoon Rasuuli oo ah dadka deegaanka goobjoogna u ahaa ayaa waxa uu sharaxayaa wixii dhacay dhawaaqu wuxuu ahaa mid aad u weyn kadibna waxa xigay uuro dadkii ayaa u kala yaacay jiha kasta ciidamada ammaanka ayaa durbaba soo gaaray goobta iyadoo laga cabsi qabay inuu dhaco qarax kale waxay joojiyeen dadka inay u soo dhowaadaan goobta afayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan Najib Danish waxa uu carabka ku dhuftay in qofkaasi isqarxiyay subaxnimada xilliga mashquulka oo isku qarxiyay agaarka xarunta madaxa hay'adda nabasugidda uu markaasi dhibaatooyin halkaas ka geystay saaka 8 aroornimo wakhtiga waddankan qof ismiidaamiye ah oo lugeynayay ayaa qarax ka geystay degmada Shashdrak ee Kabul qaraxa markii uu dhacayay baabuur ay saaran yihiin dad rayid ah ayaa goobta ka gudbayay waxaana ku geeriyooday 6 qof 3 kalena way ku dhaawacmeen dhinaca Facebookana dadka aragtidooda ka soo dhiibtay qodobkaasi waxaa ka mid ah Qadar Madadaal Cali oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay wahagaag Facebookaasi dib ayaan idinka soo sheegi doonaa waxaana noo soo socda warar kala duwan oo ku saabsan gaar ahaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka oo aanu maalmahan idiin soo tabinaynay oo maanta aanu ku eegi doono wixii ka dhacay waddankaasi Kenya gaar ahaan doorashadii haatan magaalada Muqdisho guddiga gurmadka qaranka ee musiibadii 14 Oktoobar ayaa maantay waxa ay 13 qoys oo xubnihii u shaqayn jiray ay ku dhinteen qaraxii Soobe ku wareejiyeen 13 mooto bajaaj si ay markaasi nolol maalmeedkooda ay uga soo saartaan gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ugu dambeysay ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan ayuu uga warramay sida ay qoysaskaasi ugu qaybiyeen deeqdaasi ka timid jaaliyadda dibadda bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah maanta waxa wareejinayna runtii deeq yani qiimo badan baa wareejinayna oo ah 13 bajaaj oo la siinayo dad ka mid ah qaarkii ku ogaantoobay qaraxii waxshiga ahaa oo ka dhacay Soobe
bishii Oktoobar deeqdaasoo ah bajaajyaal dadka ugu baahida badan qaar ka mid ah weliba qaar waa dhiman aan siinayno iyadoo laga eegayo xagga baahida iyo xagga agoonta badnaanteeda lacagaha soo xarooday inta hadda isticmaasheen inta idii hartay iyaga maxaad uga sheegi kartaa runtii lacagaha soo xarooday 4 milyan ayay yihiin ama ku dhowaanayaan maxaan ku qaarna dee 2 milyan dowladda Soomaaliyeed baan tiisay milyan dowladda Djibouti aan qaarna maartay inta kale tabarucaad bay ahayd dibadda u badnaa gaar ahaan waxaan kaloo xuseynaa runtii tabaruc weynaayo xagga Puntland laga soo gaaray marka lacagta dhammaanteed hadda waxaan filayaa taqriiban lacag 2 milyan iyo bar meelahaas inaan kharash gareynaa baan rajeynayaa welina waa socdaan gurmadkii inkastoo hadda uu gaabsiyaa waan soo gaargaarayaa waxa bixintiina hadda inteedii badnayd waan samaynay oo waxaa ka mid ah maalan dadkii dhibka soo gaaray inay ganacsi abuurtaan gaar ahaan kuwii ugu faqiir maaragtay ugu ahaanay danyarta ahaa laga bilaabo maxaan ku bajaajleydii iyo maaragtay kuwii albaableeda la oran jiray kuwii maaragtay waratada ahaa kuwii xataa baalasleydii iyo qof kasta meesha wax ku haystay waxbaan siinay sidoo kale baabuuriyada ayagana maaragtay maxaan ku yidhaahaa dadkii baabuur meesha ku gubatay iyo baabuurta ku baaba'day laftoodan waxbaan siinay welina waa wadnaa welina maaragtay taas kale agoonta laftoodan waxbaan siinay marka hawsha waa socotaa waxay noo maraysaa meel fiican baan rajeynayna insha allah deeqdan ugu dambaysa ee saakay aad qaybinaysaan si gaar ah xaggee ka timid deeqdan waxay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa soo aruurisay waxaana fududeeyay ama soo qabanqaabiyey hay-adda kafaala loo yaqaano runtii oo shaqooyin badan qabata oo dadka maaragtay xataa kuleysa ayaa qabanqaabisay oo maaragtay nala fulinaysay runtii si qurux badan bayna maaragtay insha Allah ay nagu dhamaatay nagu dhacday qoysaskan ugu dambeeyay sidee u soo xusheen qoysaskan waxaa loo xulay saan ku sheegay meesha dhib weyn baa ka dhacay oo kala nooc ah marka waxaan fiirinay dadkii laga dhintay oo qofkii kafaala qaadahay waalidkii ama wiilka u shaqeynay uu ka dhintay oo agoon badan ka tegay marka sida ay maaragtay u kala baahi badnaayeen ama sida ay u kala agoon badnaayeen ayaan ku bixinay wayna liisku waa dheer yahay insha Allah dadkaana insha Allah taala chance baheli doona baarijeena insha Allah markaad eegto baaxadda khasaaraha qarxii soobe u dhaliyay 500 dad ka badan baa ku dhintay dhammaantood waxay u badnaayeen dad eheladooda ay ku tiirsanayeen lacagaha 40 milyan ku dhow ma isleedahay baahidii qoysaskaasi way dabooli kartaa والله horta ma dabooli kartaan isleenahay maxaa yeelay baahidu hadda maanta kaliya tan taagan ma aha agoon badan oo maartay aan kun ku dhawaad ayaa jirta oo kafaalo noloshooda waxbarashada caafimaadka u baahan baa jirta ayaga laftooda waxaan isleenahay anagu maartay insha Allah markii hadda shaqadu hadda waa soo gabagabeyn rabnaa ma dhow maxaa anagu dee maartay emergency ayaan ahayn laakiin waxa mustaqbalka dheer waxaan rajaynaynaa inaan maartay wax dhaqaalaha aan u reebno agoonta oo kale iyo dadka dhaawacooda culus yahay oo u baahan waqti yar in maartay maxaan ku laga warqabo waxa insha Allah taala loogu sii warqabo oo mustaqbalka ay maartay wax loo qabto ayaan u diyaarinaynaa hadaaliyada insha Allah dhinaca kalena wariyaha magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iideystay deeqdan u dambeystay isagoo marka hore weydiiyay sida uu dhibku u gaaray anigu waxaa la yiraahdaa Muslimo Cabdullaahi Siyaad dhibku wuxuu noo gaaray maalintii ay dhibaatada sooba ka dhacday sabtida ahayd wiilkaygii aabiis naga soo shaqo tageen waxaana deganahay Tareedisho waxaan haystaa 9 ciyaal oo aniga dhalay asaga ku 10 ilaa gabar oo asaga dhal 12 kaasaan 13 qof aan ahayn labadooda anaga hadda 12 qof aan nahay alxamdulillah ilaa maalintii qaraxaas dhibaatada ay dhacday gurmadka gacanta nagu haay haddana muslimiinta ummadaha Soomaaliyeed jaaliyadaha waxaan ugu sadaqaysteen mooto bajaajkaas aad arkayso 9kaas ciyaalka 10kaas ciyaalka aniga ku 12 ahay qofaan ilaahay ahayn oo hadda aan sugayn ummadasna maxamed reerkiisa u shaqayn jiray reerka iyo aswiilkiisa asaa noo shaqayn jiray xoogooda noo shaqayn jiray cabitaan ay noo gadi jireen isgoyska soo arwada saas soo joogay turmusida horteeda u dhiga jiray labadoodiba waa dhinteen labadoodiba waa ku dhinteen haya caruurta maxay iska bedeleen noloshoodii لا هذا الحمد لله ومن هاي وحبرشة السودان دي إنه قصعتها مسلم كابنا قرب غبطي لكن وحن بان تدينا ولي ساكي بجاج بالي تكوري شيء ياك حين دونا ويل والهالك إيه وضد أركي سئلة تاجناي أنا ربعينه يك حياة ويل السدادي تبنجرو متك أنت كل حاجة أنا ربعينه يبرر مركزنا وسقي وش قاي مقعي وحلي سعيد أشكر قولي والله يقان مسلم داري لكو عنو قاري ولا العدة هوي لها هوي عدة والله شر هوي واحد بمسيبه ونجحلش إسكويس كصوب باشا وحي وسور راسيتي أديجير حد قلنا هي دكفير ماشيس dadkii kulay meesha iyadoo socota oo masiibada haleeshay kamid ah waxay ahayd laba hooyo tiri maxaad u leeyahay wajeeda laba hooyo ahayd hooyadu mar guriga hoos iyo hooyo wata markay u dareerto wax u adeegtana oo qofka oo wax u doonatahana hooyo labaad beed iyada reerku shaqeynaysa imisa caruuray ka tagtay shan noloshiina maxaa iska bedelay waqtiga wixii ka dambeeyay wallahi ilaahay subhanahu wa ta'ala afka wixii gali la asaga ballan qaaday kulli risq la qoray baan soo qaadaynaa wali laakiin waxaan tabaynaa dabaysha labada meelood oo dabayshu naga soo gaadhay si aad iyo aad aan u tabaynaa saakay
bajaaj baa laydinku wareejiyey noloshiina maxay ka beddelaysaa wallaahi dee waxaan isleenahay ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo qofka risaaqadiisa ballan qaaday waa risqeenniyo haddana meel dhow nala kaga soo dhiibaan leenahay waxbay ka beddelaysaa waayo waa shay lagu shaqaysto yaa ku shaqayn doona sidaan jecelahay aniga haddii lahaydno inkastoo aanad daro lahayn laakiin hadda ka dambeeya anaa surwaalka u gaabsanahay reerka markaan adigu kugu tirsanaan doonaa insha allah haddii ilaahay idna subxaana ilaahay baa ku tirsan yahay laakiin asbaabtii anaan baa markaa u taagan ilmihii kale yaa guriga ku hayn doona ilaahay baa haynahaya qaraabo la waayi maayo qaraabaad joogta soomaalidu dee kulley dhinacyadaasay aadaa ibraahim aad buu mahadsan yahay dhinaca facebookana qadar madadaal cali oo jooga magaalada hargeysa ayaa ra'yigiisa ka soo dhiibtay qodobkaasi waxaan uu leeyahay guddigaasi gurmadka qaranka ee soomaaliya ee maantay 13 bajaajka ku wareejiyey dadkii ay ka baxeen ee dadkii qaraxooda ku waayey soobe waan soo dhaweynaya waxaan leeyahay buu yidhi ilaahay ha idinka jisa siiyo iyagana ilaahay ha u barakeeyo halkaad naga dhegaysanaysaanna waa london waa hagaag markanna waxaanu eegi doonaa sida aan horey idinku soo gudbin jirnay barnaamijyo ku saabsan dhacdooyinkii waaweynaa ee caalamka ka dhacay ayaa waxaanu maanta ku eegi doonaa saamaynta doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddanka Kenya waxaa barnaamijkan soo diyaariyey soona jeedinaya Bashiir Maxamed Caato kulanti waxaan wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno waxyaabihii ka dhashay doorashooyinkii lagu murmay ee waddanka Kenya haddii ay ahaan lahayd go'aamadii maxkamadda sare ee ka gaartay doorashooyinkii lagu murmay kala qaybsanaanta shacabka reer Kenya soo wajahday saamaynta ay doorashada ku yeelatay dhaqaalaha iyo weliba tacdiyada la sheegay in ciidamada booliska ay geysteen intii lagu guda jiray doorashooyinka anigoo Bashiir Maxamed Caata ayaa idin la socodsiinaya sanadkan sii dhamaanaya 2017 shacabka reer Kenya waxa uu ahaa mid ka duwan sanadihii hore marka la eego waxyaabihii ka dhacay waddanka Kenya iyo go'aamadii taariikhiga ah ee maxkamadda ugu sareysay Kenya ay ka gaartay muranadii siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka waxaana bilowga sanadkan sii dhamaanaya ee 2017 uu dalka Kenya la kowsaday oo la doorasho ballanqaadyo hor leh iyo sidii dhinacyada siyaasadda ay uga qancin lahaayeen dadweynaha inay helaan taageerada shacabka waxa si taasi barbar socday baaqyada loo jeedinay hogaamiyaasha siyaasadda ee ku aadan inaysan ku dhaqaaqin waxyaabaha dhalin kara kicinta dadweynaha ururada bulshada rayidka ee waddanka Kenya ayaa horaantii sanadkan walaac ka muujiyay hadallada ay jeedinayaan siyaasiyiinta inta ay ku guda jireen ololaha doorashada hogaamiyaasha axsaabta kale ah Jubilee iyo NASA ayaan xilligaas u muuqday kuwa ololahooda uusan ka marnayn hadallada xanafta leh waatan warbixin ku saabsan hadallada qalabsan ee ay jeedinayeen hogaamiyaasha dhinacyada siyaasadda oo aan xilligaasi ka diyaariyay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo isagu hoggaanka dalka qabtay sanadkii 2013 ayaa loolan adag ugu jira sidii uu markale u hanan lahaa taageerada shacabka waxaana isagu la fahantiisa lagu eedeeyay in xilliyada ololaha doorashada uu adeegsado hadallo qalabsan taa oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in ay qayb ka tahay kicinta dadweynaha waa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo u muuqda qof caraysan waxaana uu si carale uga jawaabay hadal ka soo yaray hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Odinga ee ahaa in xisbiga talada haya uu doonayo inuu adeegsado militariga xilliga doorashada wax walbo ay inaga codsadeen waynu samaynay wax walbo ay ka cawdayna dib ayaan uga gurannay dhammaan kiisaskii maxkamadda ay geeyeen ee la go'aamiyeyna waan u hoggaansanay haatan waxay inoo sheegayaan in ciidamada ammaanka ay faragelinayaan doorashada waxaan doonayaa inaan idhaahdo ceeb ayaa dushaada ahaatay Mr. Odinga ceeb ayaa dushaada ahaatay Mr. Odinga hase yeeshee hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga isagu la fahantiisa kama marna eedeymaha loo soo jeedinaya siyaasiyiinta waxaana mar uu tagay deegaanka Kajiado lagu eedeeyay in qoomiyadda Masaayda ugu baaqay inaysan beerahooda ka iibinin dad uu ku tilmaamay inay rabaan dhulboob
haatan dadkii waxay ku qasbayaan inay iska iibiyaan dhulkoodii ma aha inay jecel yihiin inay iibiyaan balse waxaa ku qaadaya faqriga ay ku nool yihiin kuwo kale ayaa iska soo degaya dhulkii oo iibsanaya ilaa ay gaartay in la waayo dhul la dego arrintaas waxaa ugu wacan xaaladda saboolnimo ay dadkani ku nool yihiin waxaan doonaynaa in arrintaasi aan wax ka bedelno ha iska iibinina dhulkiinna sababtoo ah kuwa idinka iibsanaya soo iyagu ma laha dhul ay degaan meelaha ay ka soo guurayaan. hadalladaasise ma ahan kuwo ku eego keliya siyaasiyiinta balse sidoo kale waxaad baraha bulshada ku arkaysaa hadallada qallafsan ay adeegsanayaan taageerayaasha dhinacyada siyaasadda taasi oo sii hurinaysa walaaca laga qabo in kenya mar kale faraha la gasho qalalaaso siyaasadeed. xasan sheekh waa ku-xigeenka xogyaha guud ee guddiga qaran ee isdhexgalka bulshada waxaana uu ka digayaa hadallada qallafsan ee ay jeedinayaan siyaasiyiinta. 2007 iyo 2008 waxaa kiciya dadka ereyada ay dadkan siyaasiga ay ku hadlayeen aad baan tallaabo u adkayne in aan ka qaadno tallaabo dadkii oo kicinayaan dadweynaha waxaa yidhi hadda ka hor baa dhibaato badan naga soo gaartay waddankan waxaan aad u adkayne si loola tacaalo ama tallaabo looga qaado dadka kicinaya. Wafula Chebukati ayaa 18 bishii Janaayo ee sanadkan sii dhamaanaya ee 2017 waxa uu noqday gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee waddanka Kenya kadib markii mucaaradka waddanka Kenya ay dhigaan dibadbaxyo ku diidan yihiin guddigii hore ee doorashooyinka waxaana 8 bishii 8aad loo asteeyay inay qabsanto doorashadii guud ee waddanka Kenya. xilligaasi xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxa ku sugnaa Soomaali badan oo codkooda ka dhibanaya halkaasi waxay uga dhigan tahay doorashada ayayna wariyaha BBC da Ciise Xaji Cabdulle uga warrameen. magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdi Cali Aadan. sababtaad halkan u joogto waa maxay maanta? walaal waxaan u joogaa in aan codeeyo oo codkayga aan rito waxaan ahay nin muwaadin ah oo Kenyan ah waxaan doonayaa in oo ninkii hogaamin wanaagsan aan hogaamiyo ayaan u soo codeeyay hadda. maqa saacad halkan imaad saakay? waxaan imaaday markay ahayd 10kii waxaana soo dhamaystay codkaygii 6 aroornimo markay ahayd. marka 6 markaad ahayd adiga waad ka faraxalatay cid walba aad doonaysana waad dooratay? aad iyo aad cidan doonaya waan doortay alxamdulillaah. sababtaad halkan u joogto waa maxay markaad dadkaasi u dooranayso 4tii subaxnimada aad u soo kacday? waxaan u dooranayo in aan helo hogaamiye wanaagsan in aan helo xuquuqdayda in aan muwaadin ahay ayaan cadaynayaa. waa tahay aad iyo aad mahadsantahay walaal. waa tahay magacaaga saddexaad walaal? waxaa la yidhahdaa Sheekh Daawud Cali Cabdi. Sheekh Daawud Sheekh Cali waa maxay waxa halkan ka qabanaysa saaka? waxaa u imid inaan macnaha doorashada saaka aroortooda aan imid meeshaan waxaan imid ilaa 11 marayaan halkan imid 11 iyo barkii ay albaabka kore intaasaan ugu celinayay ilaa had mar dhawaan soo galnay ilaa hadii saan u soo galnay ilaa hadda leenkan ku jira weli ma aanan codayn ilaa hadda tani ma codayn. marka sababtaad adiga halkan u joogto waa maxay marka oo aad codkaada u dhiibanayso xilliga? waxaan rabaa inaan codkayga dhiibto oo muxuu ahaay aan doorto wixii macna qofka aan arko inuu macnaha aniga iba tali karo ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama hadduu doono ha ahaado dowladda hoose oo kansala MCA ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado. doorashadan waxa ugu weyn oo ahamiyadda aad siinaysaa dadkaad ku dooranayso maxaa ka mid ah? waxaan ku dooranayaa macnaha in yahow aad baa loo rafaaday dadka macnaha nin walba wuxuu dhihi waan fiicanahay markii dambena waa la isbedeli dadkii marka waxaan rabaa inaan doorto qof aan u arko inaan macnaha uu i anfacayo mustaqbalka ummadana anfacayo. ku dhawaaqida natiijada doorashada oo qaadatay maalmo ayaa mucaaradka waddanka Kenya waxay sheegeen in loo dhacay oo la jabsaday hanaankii guddiga doorashada waxayna intaa ku dareen in aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka. ase yeeshee Professor Cabdi Yacquub Guuliye oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa beeniyay eedeymahaasi ka soo yaray mucaaradka waxaana uu xilligaasi u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagiyere. inta anagu waan ogsoonahay systemkayna lama dhexgalin lamana dhexgali karo sababtoo hanti badan baan ku bixinay sidii aan u daafici lahaynay. security systemka aan sameynay waa mid aad u adag ma aaminsanin in qofna uu dhexgalay mana u malaynayno in la dhexgali karo ilaa natiijada ay ka soo baxayso. laakiin hadallo isburinaya ayaa ka soo baxay dhinaciina oo madaxa sare ee guddiga doorashada Jilopa waxa uu sheegay in aanay jirin cid u dhacday halkaas. gudoomiye Wafula oo hadlay wuxuu sheegay in uu jiro isku day
lagu doonayay in lagu galo balse kaas aan lagu guulaysan marka hadallada isburinayo maxaa loo fasirin karaa hadallo isburinaya male systemka oo doorashada qalabka aanu isticmaalno meelo badan baa lagu kala aruuriyaa meelahaas meel ka mid waa meel qayb loogu talagalay natiijooyinka doorashada macnaha transmission systemka qaybta ayada waa qayb gooni cidna ma gelin mana la geli karayo waana adkaynay ammaankeeda qaybaha kale ee IBC-du ay leedahay ayaa laga yaabaa waxaan leenahay qalab oo maaragtay eegaya in systemka dad ay isku dayayaan inay soo galaan in kala qalabka asaga ayaa wuxuu na tusayaa meelahaas kale systemada kale ama serverska loo yaqaano oo aan ku salaysnayn result transmissionka oo qaybo kale waxyaabo kale loo isticmaalo way jireen isku daygaasna maalin walba way dhacdaa marka taasna wax weyn ma aha sababtoo systemkeena waa tusayaa in qof isku dayay laakiin la geli karin laakiin mar haddii isku day u yimid meesha shaki baa iman kara soo maaha ma jirto sababtoo waxay ku xiran tahay habka security-ga aad u samaysay ammaanka systemkana wuxuu leeyahay dhowr qaybood security gudaha iyo security dibaddana uu leeyahay marka monitoring systemka ama ilaalinta guud ayaa na tusaya in dad meesha isku didayayaan laakiin aanay soo gelin mana soo geli karaan sida systemku yaalo waa tahay marka mar haddii mucaaradka aysaa leeyihiin idinka aad leedihiin oon isku kalsoonnahay oo barnaamijkii iyo kombiyuutarradeenna si nadiifa u shaqaynayaan ammaankooda waa la xaqiijiyey marka sidee ku qancin kartaan dadka kenyaanka iyo dhinacyada tartamayaba waxaan ku qancinay sida aad ogsoon tahay natiijooyinka markii laga soo diro meelaha lagu codeynayo systemkeenna uu kusoo dhaca systemka asaga ahay waxaa soo dhaca natiijadii oo electronic ah iyo natiijadii foomkii oo sawirkiisa labadaba lasoo diraa marka waxaan siinay linkigii laga raaci lahaa meesha ay ku soo aruurayaan marka waxaan dhahnay bal eega wixii lasoo diray halkay ku xaraysan yihiin isu fiiriya wixii lasoo diray inay isleeyihiin in kale gudoomiyaha guddiga doorashada ee waddanka Kenya Wafula Chebukati oo u muuqday mid culays kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa 11kii bisha Agoosto waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashada inkastoo mucaaradku xilligaasi ay ku andacoonayeen in loo dhacay hanaankii guddiga doorashooyinka Chebukati oo iskeenda tirayay eedeymaha ka soo yeeray mucaaradka ayaa ku dhawaaqay natiijadii la wada sugayay waxaana sidaasi ay guusha ku raacday Uhuru Kenyatta 8,203,290 Uhuru Kenyatta waxa uu helay 8,200,003,290 cod taasina waxay ka dhigan tahay boqolkiiba 54 codadkii la tiriyey waxaana uu buuxiyey tiradii loo baahnaa sharci ahaan waxaana ku dhawaaqayaa in Uhuru Kenyatta yahay madaxweynaha la doortay William Rutona yahay madaxweyne ku-xigeenka la doortay kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada mucaaradku waxay sheegeen inay qaadacayaan natiijadii ka soo baxday doorashadii bishii 8aad xilligaasi waxa guud ahaan waddanka Kenya ku kala sugnaa kormeerayaal caalami ah oo u yimid inay indhaynayaan qaabka doorashada u dhacayso John Kerry oo horey u soo noqday xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka kana mid ahaa xilligaasi kormeerayaashii caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ee IEBC ee doorashada waafajiyeen xeerku yaala waddanka Kenya waxaa noo soo baxday in IEBC ay diyaarisay oo ay raacday hannaan faahfaahsan oo ah tirinta warqadaha codbixinta iyo sugnaanshaha oo haddii la raaco ilaa dhammaadka qof kasta oo Kenyaan ah kalsooni gelinaya taasoo ah in codkooda si wanaagsan loo diiwaangeliyey sidaa daraaddeed doorashadan waxaa si hufan ay u caddayn kartaa natiijada intaa wixii ka dambeeyay shacabka reer Kenya waxay u muuqdeen kuwo ku kala qaybsan natiijadii ka soo baxday doorashada waxaana guud ahaan Kenya laga dareemayay kala qaybsanaan baraha bulshada iyo goobaha kale ee ku kulmaan dadweynaha waxa xilligaasi aad looga hadalhayay natiijadii doorashada dadka qaarna waxaaba ay mahmahanayeen in Kenya la kala qaybiyo waatan warbixin ku saabsan umuurtaasi oo xilligaasi ay diyaarisay Faadimo Macali Abukar inta badan dadka suuqa waxa ku jirta inay leeyihiin Kenya waa la kala qaybinayaa xisbi loo kala raacayaa laakiin anagu waa ka soo horjeednaa waa Fawziyo
waxay muujinaysaa sida dalku u kala qaybsamay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii ay mucaaradka ugu weyn diideen inay ogolaadaan. dad hal shacab ah, hal madaxweyne ah, hal maamul ah in la yidhaahdo laba qaybood loo qaybinayo. waxaan la kulannay beecshirada inay hoos aaday, dhaqdhaqaaqii dadkii yaraaday, inkastoo marka hore dadkii gobollada u baxeen oo doorasho iyo wax saas ay aadeen. hase yeeshee qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sheegaya in saameynta doorashada muranka dhalisay laga dareemayo xaafadda oo caan ku ah ganacsiga loogana kala yimaado gobollada dalka iyo xitaa dalalka dariska ah qaarkood. Ibraahim Cabdulle Muumin waxa uu ka mid yahay ganacsatada. Soomaalihan anakadan waxay nagu jiraan Soomaalida dalkan joogta ganacsi ay ku wada haystaan dhaqdhaqaaqooda magaalooyin fara badan ay ganacsi ku wada haystaan haddii anaka nala kala jaro wadanka la kala jaro Soomaalidii marka ganacsigooda dhaqdhaqaaqii bay shirkadaha wadankooda lahaayeen effect aad iyo aad ay u maanay laba wadan camal ay kala noqonaysaa. Kenya ayaa leh taariikh dheer oo ah la tacaalida qalalaasaha siyaasadeed kuwaasoo dhacay doorashooyinkii sanadihii 1992, 1997 iyo tii ugu darnayd sanadkii 2007 oo in ka badan 1,000 qof ay ku dhinteen, tiro aad u badanna ay ku barakaceen. balse kala qaybsanaanta ayaa baahday markii baraha bulshada lagu daabacay Kenya oo laba u kala qaybsan. qayb waxaa loo bixiyay maamulka bartamaha ee Kenya, qaybna maamulka shacabka ee Kenya. taageerayaasha mucaaradka ayaa la sheegay in ololahaas ay bilaabeen. afhayeenka dowladda Eric Kraithe oo arrintaasi jawaab ka bixiyayna wuxuu sheegay in dadka ololahaasi wada ay u guuraan Soomaaliya. As far as entitlement to your own ideas are concerned, you can even decide to migrate and go to Somalia. haddii aan arrinta ka eegno xagga uu qof kasta u leeyahay inuu ra'yigiisa xor u ahaado, waxay xitaa u guuri karaan Soomaaliya. dalkaasi ayaa laga helaa dowlado kala duwan oo badan iyo madax siyaasadeed oo iyaga dhexdooda tartamaya. dowladaha waa inaan marnaba laga eegin danaha shakhsiyadeed ee madaxda siyaasadeed. waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa in muhiimadda koowaad aad siisaan dalkiinna. si kastoo ay ahaataba intuu socday ololihii doorashada, dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ka baqayeen in kala qaybsanaanta ay sii baahdo. arrintaas ayaana weli muuqata, taasoo micnaheedu yahay in qariidada ay dadka reer Kenya wadaagaan aysan ka dhigaynin inay midaysan yihiin, balse waxaaba la dhihi karaa way sii kala fogaanayaan. qaadacadii mucaaradka Kenya ee qaadaceen natiijada doorashada iyo welibana go'aanka guddiga doorashada ayaa sababay in Kenya ay gasho qalalaasa siyaasadeed. goobaha mucaaradku ay ku xoogan yihiinna waxaa ka dhacay doodbaxyo looga soo horjeeda natiijada doorashada. dowladuna waxay halkaasi u daadguraysay ciidamo dheeraad ah si looga hortago khasaare ka dhasha doodbaxyadaasi. taageerayaasha mucaaradka ee NASA waxay xilligaasi dab qabadsiiyeen kaalmo shidaal oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliya, oo ay uu sheegay in sababta dabka loo qabadsiiyey goobahaasi ay tahay in Soomaalida lagu tuumeeyey inay u codeeyeen xisbiga talada haya ee Jubilee. mid ka mid ah dadka uu khasaaraha ka soo gaaray doodbaxyadaasi ayaana BBC-da uga warramay wixii xilligaasi dhacay. walaal waxay siday ku dhaceen resultkii oo madaxweynaha marka lagu dhawaaqay ayaa rabshaduna qabsatay. niman oo qaswadayaal oo natiijada lagu dhawaaqay dadka ka soo horjeeda ayaana weeraray oo waxaana laga gubay petrol station oo anigu aan lahaa oo la yiraahdo Galano Energy, iyo midka oo walaalkii uu lahaa oo la yiraahdo Tawakal, iyo mid kale uu lahaa oo nin oo saaxiibnahay oo la yiraahdo Jumbo Filling Station. saddexda waa la gubay. ma la yaqaanaa cidda idinka gubtay kaalinka shidaal? wallaahi lama yaqaano, waa dadweyne kacsan oo fara badan. taas marka waa in oo nimanka dimibaarayaasha waa inay raadiyaan mooyaane anagu ma naqaano. dad kacsan waayo, dadweyne oo kacdoon sameeye waayo. markii la gubayay halkaasi yaa joogay oo ku sugnaa? anaa joogay iyo shaqaale oo dhan waa joogeen. annagoo nafteenna waana la sigay, waana dhiman gaarnay, laakiin ilaahay baana badbaadiyey teenna gaarin. oo dad badan baa guryahoodii hadda loogu tagay, oo dad fara badan oo alaabta hata guriga loogu dhacay. wax walba oo guri ku yaallo oo laga biliiqaystay oo hadda banaanka taagan. meesha waa lagu badan yahay. goobaha kaalinta shidaata waa ku taallaa, oo meel la yiraahdo suuqan weyn oo Garissa Lodge oo kalena way ku yaalaan, oo dukaamaha dharka iyo suuqa kale oo electronic way ku yaalaan, supermarketyada way ku yaalaan, ayu nooc oo ganacsi way ku yaalaan meeshan. marka maxay tahay sababta adinka goobihiinni ganacsiga si gaar ah loo soo bartilmaameedsaday oo la idiin soo weeraray?
sababtu waxay tahay annagu waxaan kasoo jeednaa gobolka waqooyi bari waxay raacday oo magaalada Gaarisa iyo Majeer iyo Mandera waxay raacday dawladda oo Jubilee ah kasoo galay waxaa la yiri oo ninka oo nimankan Soomaalida waxay u rideen ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta annagu wadna qayaanteen meesheen kama shaqeysanaysaan waan idin karareynaa taasa taagan saraakiisha ugu sarsaraysa isbahaysiga mucaaradka ee NASA oo ka hadlay talaabada xigta ay qaadayaan kadib markii lagu dhawaaqay in doorashadii dhacday uu ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxay sheegeen inaysan wax dacwad ah u gudbin doonin maxkamadda ugu sarreysa Kenya inkastoo markii dambe hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi 15 bisha Agoosto uu sheegay inay go'aansadeen in dacwadda la xiriirta doorashada ay u gudbiyaan maxkamadda ugu sarreysa dalka dhowr maalmood oo ay socotay dhageysiga dacwadda gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa Kenya David Maraga waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii dhacday 8 bisha 8. Number 1, a declaration is hereby issued that the presidential election held on 8 August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution. marka koobaad waxaa halkan laga cadeynayaa in doorashadii madaxtinimo ee dhacday 8 bishii 8 ee 2017 aanay u dhicin si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda khusaysa doorashooyinka taasoo ka dhigaysa natiijadii lagu dhawaaqay waxba kama jiraan marka labaad waxaa halkan laga cadeynayaa in Uhuru Kenyatta aan si sharci ah lagu dooran ku dhawaaqidii inuu yahay madaxweynaha la doortayna ay tahay mid waxba kama jiraan marka saddexaad maxkamaddu waxay ku amraysaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee inuu qabanqaabiyo oo uu muddo 60 maalmood gudahooda ku qabto doorasho madaxtinimo oo cusub taasoo si buuxda u waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda khusaysa doorashooyinka sida ku cad qodobka 140aad faqradiisa 3aad ee dastuurka within 60 days of the determination under article 143 of the constitution saraakiisha isbahaysiga mucaaradka iyo taageerayaashooduba waxay bilaabeen dabaaldegi ay ku soo dhaweynayaan go'aanka garsoore David Maraga oo ku diiday guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta go'aankaasi ayaa noqday mid taariikhi ah oo aan horey uga dhicin qaaradda Afrika mucaaradku way soo dhaweeyeen arrintaasi inkastoo madaxweynaha iyo xisbigiisuba ay go'aankaasi ku tilmaameen mid afgambi ah hadallo si weyn loo dhaliilay oo u muuqday hanjabaad ka dhannaha garsoorka ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba waxay ka jeediyeen faqaarayaal kala duwan Uhuru Kenyatta oo sheegay inuusan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda ayaa mar uu ka hadlayay suuqa Barma ee magaalada Nairobi waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare David Maraga iyo garsoorayaasha maxkamadduba uu ku tilmaamay kuwa burcada mucaaradka Kenya waxa kale oo ay sheegeen in guddiga doorashada ay ku fashilmeen mas'uuliyaddii loo igbaday waxaana inta ku dareen inay habboon tahay in la kala diro saraakiisha sarsare ee guddigaasi Farax Macalin oo ka tirsan isbahaysiga NASA ayaan xilligaasi nooga warramay sida ay u arkaan go'aanka maxkamadda waa mid runtii aan uga hambalyeynaya Supreme Court-ka khalad baa dhacay khaladaad markay dhacaan quantumkeedii intay tahayna way tuseen waxay dhaanay khalad iyo sharci darro dhacday marnaba ma ansixinayn anagoo maxkamadda marka waxaa weeyaan way wanaagsan tahay waana rajadii kenyaanka oo dhan bay soo celisay in the judicial system itself sababta ugu wacan waxaa weeyaan dadka bilow aadamka ah markii boob la dhaco oo mar uu dhaco mar labaad uu dhaco saddex uu dhaco afar uu dhaco si joogteed ka noqoto meel maaragtay kala qaybinta dowladda free arms of the government judiciary-gana aan laga helin cadaalad hadee waad iska garanaysa dadka wax marka falka lagu dhaqaaqay marka dambe falka lagu dhaqaaqay waddanka la burburiyo maaragtay oo ay dhibaato ka dhacdo oo gacanqaad ka dhacdo waxaa shaqeey noqon laakiin mar hadday ay shaqaynayso gacmahaas eeto gacan kamid ah salaamaha laan kamid ah waxaa weeyaan oo sida hadda ciidan maaragtay cadaaladda maxkamaddu waxa ay go'aamisay in muddo 60 maalmood gudahood ah doorasho la qabta marka isla guddigan IEBC ama guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa qabanaya ma ku qanacsantihiin laguma qanacsanaan karo waayo maxay ahayd dadkii waxaan sameeyey yaa haddana meesha jooga marka qasab waxay noqonaysaa in maaragtay haddana pleading la sameeyo oo maxkamadda la hortago
oo sida loo dhisbaangaran lahaa sida ugu degdegsiya badan iyadana lagu howlgalo iyadoo laakiin ay socoto ballot paperski la print garan lahaa iyo hawsha kaloo dhanba laakiin muddo 3 beri intay dhan tahay waa in lagu raadiyo dadkii lagu bedeli lahaa tirintii codbixintii gudbintii wixii oo dhan oy nidaam ay hagaajisteen wada mafia markaa hagaajisteen mafia oo saabaska markood ay dibadda jiraan markood ay gudaha jiraan oo markay doonaan ninkay doonaan ay u kordhinayaan ninkay doonaan ay ka jarayaan wixii waa in kulli la saxaa maxaa haddaan la sixin dhibkii haddana meesha buu kusoo noqonaya marka waxaa lagu qasban yahay in la saxo haddii la sixi waayo haddana dib baa lagu noqon maxkamadii sare haddana mar labaad maxay ahayd in lagu noqday noqonaysaa marka waxa weeyaan iyagana dan baa ugu jirtaa annagana dan baa ugu jirtaa dalkana dan baa ugu jirtaa dadweynahana dan baa ugu jirtaa in meelihii cudurrada ay ka dhaceen oo cudurrada laga maamulay jabukati iyo dadkiisa laga maamulay iyo jilooba iyo wixii lamidka ah waa in laga saara meesha oo maarata dad xalaali meesha la geeya farax dhowr jeer oo hore ayay mucaaradku ka sheegteen gudiyada doorashada ee wadankan soo maray markastana waxaa dhacaysay in guddigaasi la kala diro sida guddigii kan ka horreeyey oo mucaaradku xitaa ay dibadbaxyo sameeyeen si loo kala diro marka soo ma noqonayso mucaaradku cid kasta oo iyaga guusha siin weyso inay yidhaahdaan waa in la saaraa cadaalad haddii la waayo cid alla ciddii cadaaladda dabamarto cid allaale ciddii sharciga dabamarto waa laazim in tilaabo laga qaado ciddii sharciga sugi lahayd la keeno inkastoo guddiga doorashooyinka uu wejigabax kala kulmay maxkamadda ugu sarraysa dalka ayaa haddana maxkamadda waxay 6 maalmood gudahood ku amartay in guddiga doorashooyinka ay qabtaan doorasho hor leh oo loo qabanayo murashaxiinta xilka madaxtinimada oo keliya mucaaradku waxay bilaabeen inay shuruudo adag hordhigaan guddiga doorashada taasi oo marka loo eego wakhtiga koobnaa ay haysteen guddiga doorashooyinka u muuqatay mid aan suurtagelaynin isbahaysiga naasa waxay 26 bishii Sebtembar bilaabeen dudbaxyo ay ku diidan yihiin saraakiil oo ka mid yahay Ezra Chiloba oo ahaa madaxii fulinta ee guddiga doorashooyinka inkastoo madaxda guddigaasi ay ku adkeysanayeen inay yihiin kuwa dhexdhexaad ah waxaana taasi xigtay in Raila Odinga uu sheegay inuu ka harayo doorashada ku-celiska ah ay qabsoontay 26 bishii Oktoobar. The National Super-Alliance Coalition Statement on the withdrawal isbahaysiga qaran waxa uu ku dhawaaqayaa in mudane Raila Amolo Odinga iyo mudane Stephen Kalonzo Musyoka ay ka baxeen oo ay isaga insixaabeen doorashooyinka la filayay in la qabta 26 Oktoobar sanadkan 2017 xisbiga talada haya ee Jubilee iyo taageerayaashooda waxay rabaan in la qabta doorasho kasta annagana waxaan doonaynaa in doorashada la qabanayo ay noqoto mid si cadaalad ah u dhacda calling for uchaguzi bora a credible election. Roslyn Akombe oo ka mid ahay guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa iska casishay xubinimada guddigaasi kadib markii ay u baxsatay waddanka Mareykanka kana hadashay waxa ka dhex jira guddigaasi. Akombe ayaa sheegtay in guddigaasi uu culays ka soo wajahay dhinacyada siyaasadda sidoo kalena iyada iyo qoyskeeduba loo hanjabay. My brother had to flee the country because he was getting a lot of threats. I was getting threats. walaalkay waxa uu ku qasbanaaday in uu waddanka isaga cararo sababtoo ah waxaa soo gaarayay hanjabaado badan anigana hanjabaad ayaa isoo gaaraysay dad ayaa la soo xiriirayay waxa ay adeegsanayeen WhatsApp waxayna ugu soo dirayeen fariimo iyaga oo oranaya u sheeg walaasha in ay joojiso su'aalaha badan waligay ma dareemin nooca cabsi ee aan ku dareemo waddankayga waxaan u safray dunida dacaladeeda waxaan ku soo noolaaday wadamo kala duwan marka haddii ay ku soo gaaraan fariimo caynkaas ah aadna aragto dadkii kula shaqaynayay oo la kulmaya cagajuglayn lana dilay qaarkood dhab ahaantii naftaada ayaad khatar gelinaysaa haddii aad ku fakarto in waxba aysan kugu dhacaynin. hadalkan ka soo yeeray Roslyn Akombe ayaa shaki badan ka dhex abuuray dhinacyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka gudoomiyaha guddiga Wafula Chebukati oo isna hadlay saacado kadib waxa uu isna dhankiisa sheegay in dadaalo uu doonayay inuu ku sameeyo isbeddello muhiim ah aysan suurtagelaynin maadaama ay iga awood badiyeen buu yiri xubnaha kale ee guddigaasi. I've made several attempts to make critical changes, but all my motions have been defeated by a majority of the commissioners. waxaan dhowr jeer isku dayay inaan sameeyo isbeddello muhiim ah balse waxaa iga awood badiyey aqlabiyadda xubnaha guddiga marka la eego xaaladahaasi way adag tahay in la damaanad qaado doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo haddii aanan isbeddel muuqdo lagu samayn xogaynta guddiga
waxaa adkaan doontaa in la qabto doorasho xora sida awgeed waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha eedaynta loo soo jeediyey inay xilka ka degaan si shaqaalaha kale ay hawshooda u gutaan iyaga oo aan la faragashan waxaan weli haysanaa fursad aannu xaaladda wax uga qaban karno waa haddii aannu iska horumarino danta dalka dad badan waxay xilligaasi rumaysanaayeen inuu culays soo food saaray guddiga loo igmaday inay dalka Kenya ka hirgeliyaan doorasho xor iyo xalaal ah 26 Oktoobar oo ahayd maalin kale oo loo asteeyay doorashada ku-celiska ayaa IEBC waxay ku adkaysteen in doorashada ay noqon doonto mid xor iyo xalaal ah ayna sheegeen inay dib u habeen ku sameeyeen hanaanka doorashada doorashadii ku-celiska ahayd ma aanay noqon sidii la filayay maadaama ay qaadaceen mucaaradka ugu weyn dalka tirada dadkii u soo baxay doorashadaasi waxay ahayd mid aad u hooseysa marka loo eego doorashadii 8 bishii 8 maalmo kadibna isla gudoomiye Chebukati oo horey u sheegay inuusan ballan qaadi karin doorasho xor iyo xalaal ah ayaa mar kale ku dhawaaqay natiijada doorashada ku-celiska waxaana uu sheegay in guusha ay mar kale raacday Uhuru Kenyatta. I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta and Mr. William Samoei Ruto as President-elect and Deputy President-elect, respectively. hagaag inta ka hartay barnaamijkaasna waxaad ku maqli doontaan idaacadda fiidnimo barnaamijkaasina waxaa soo diyaariyo isku soo dibirday Bashiir Maxamed Caato halkaad naga dhageysanaysaanna waa London waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii ciyaaraha oo guud ahaanba aan ku eegno ciyaarihii dhacay toddobaadkan iyo natiijooyinkii iyo sida markaasi ay wax u dhaceen Mawlid ayaa soo jeedinaya. kulanti wacan oo wanaagsan sida aad doonteen akhyaarta hawada ay nagala xiriirta ay ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa warar kala duwan oo ay ka mid yihiin xiriirka ciyaaraha ee kubadda cagta ee Soomaaliya oo sheegay in sanadka soo socda ay rajeynayaan inay qorsheeyaan sidii ciyaaraha saaxiibtinimada iyo kuwa kale ay u qabsoomi lahaayeen gudaha wadanka waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa saacadee aan ku hormarnay iyadoo natiijooyin kala duwan ay jireen toddobaadkan gaar ahaan Premier League tobaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa Manchester United ay u dhaqmeen ama ay qaateen go'aamo caruurnimo kadib markii 2-2 ay la galeen barbardhac kooxda Leicester City oo ku ciyaaraysay garoonkeeda King Power Stadium ee magaalada Leicester ee bartamaha England iyagoo waliba ku ciyaarayay 10 nin arrintaas cala ayay ku abuurtay Jose Mourinho oo farqi aad u fara badan oo xagga dhibcaha kooxdiisu ay ka hooseyso kooxda Manchester City. arrimahaas waxaan u qorsheynay waxay daba joogaan kulankii waa u salaaban doonaa waa yahay laakiin aynu eegno waa Jose Mourinho oo markaa ka hadlaya arrintaasi. waxa ay ahayd ciyaartu in ay ku dhammaato 6-1 waxaanu haysanay fursado wanaagsan oo fudud kama aanan faa'iideysan fursadahaasi markaasi kadib waxaanu awood u yeelanay in aanu ciyaarta gacanta ku hayno oo aanu la wareegnaynnagu taas oo aan si fudud u beerdaraynay oo aan u luminay in aan ka faa'iideysano fursadahaasi sidaasina waxay noqotay in ay inagu soo noqoto labada kooxoodba waxay ahaayeen kooxo qaangaara inkastoo tababaraha kooxda Manchester United uu isagu aad u dhaliilay kooxdiisa iyo ciyaartooydiisa haddana tababaraha kooxda Tottenham Mauricio Pochettino isagu aad ayuu qanacsan yahay kadib markii kooxdiisa Tottenham oo marti ku ahayd garoonka Turf Moor ay kula ciyaartay kooxda Burnley ay 3-2 kaga badiyeen ciyaaryahanka afka hore uga ciyaara kooxdaasi Harry Kane ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin fajicisa ama mucjisa hadalkan waxa uu sheegay isagoo markaa ka jawaabayay 3 leed oo dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane kaasi oo gaaray rikoorkii uu haystay Alan Shearer oo 36 gool dhaliyay muddo sanad ah oo xiriir ah ama ciyaaruhu ay socdaan.
He's amazing and he's a fantastic player. 53 goals. waa ciyaaryahan wanaagsan sanadka 2017 waxa uu sameeyey rikoor aan caadi ahayn 53 gool ayuu dhaliyay waxa uu u baahan yahay hal gool oo dheeri ah si uu u dhaafo Alan Shearer rikoorkii uu horay u dhigay taasi ma dhici doontaa ciyaarta soo socota maantay waxay ahayd in uu dhaliyo wax ka badan 3 gool maxaa yeelay fursadahaasi waa ay jireen tababaraha kooxda Tottenham Mauricio Pochettino ayuu kaasi ahaa xagga iyo haddii aynu kacno koonfurta England kooxda Southampton ciyaaryahanka afka uga ciyaaraya Shirley Austin ayaa waxaa la sheegay in muddo 3 kulan ah ganaax qorto loo geliyay arintaas waxa inoo faahfaahinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Southampton Charlie Austin ayaa laga mamnuucay 3 ciyaarood waxaana ganaaxaasi saaray xiriirka kubadda cagta ee FA kadib markii uu rabshad sameeyay Austin waxa uu wajiga kaga haraatiyay kabahiisa goolhayaha Huddersfield Jonas Lozil maalintii Sabtidii ciyaartii barbardhaca ahayd ee Premier League ee ku dhamaatay 1-1 ciyaartoygan oo 28 jir ah una ciyaara kooxda Saints ayaa waxa uu dhaliyay 6 gool xilligan ciyaareedka waxaana uu ka maqnaan doonaa ciyaaraha soo socda oo ay kooxdiisu yeelan doonto lana yeelan doonto Tottenham, Manchester United iyo Crystal Palace Austin oo goolkii koobaad u dhaliyay ciyaarihii ay lahaayeen Huddersfield waxa uu aqbalay eedeymahaasi habdhaqanka rabshadeed ee uu sameeyay laakiin waxa uu ku dooday in ganaaxa ciyaareed ee la saaray uu xad dhaaf yahay taas oo ay diideen guddiga madaxa bannaan tababaraha Huddersfield David Wenger ayaa waxa uu sheegay weligiis inaanu arag qof si bareer ah dhaawac ugu geysanaya kooxda ka soo horjeeda laakiin haddii aan si daacad u hadla buu yiri waxay u muuqatay in sidaas ay wax u dhaceen mana aha in ay mar dambe arintaasi oo kale ay dhacdo Pellegrino tababaraha Southampton ayaa waxa uu sheegay inaanu arkaynin si ku talagal ah uu ciyaartaygiisu sidaas u sameeyay ma u malaynayo ayuu yiri in uu si ku talagal ah uu waqtigaasi ficilkaasi u sameeyay aadan maxamed cabdi saalimiin aad iyo aad buu mahadsan yahay waa inoo soo laaban doonaa ciyaaraha wararka iyo weliba wararka kale ee kulamada Yurub iyo weliba waddankan Ingiriiska waxaan kaloo eegi doonaa wararka ku saabsan kala iibsiga iyo toddobaadka soo socda ay furmi doonto daaqada kala iibsiga ciyaartoyda asaati Soomaaliya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ciyaarihii caalamiga ah ee lagu qaban jiray dalka gaar ahaan kubadda cagta hadda waxa qorshahaasi ku jira iyo halka uu marayaba waxa wariyaha BBC-da Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin uu ka wareystay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdi Qani Siciid Carab oo qadka telefoonka Muqdisho kula xiriiray arrimahaas waxaan u qorsheynay waxay daba joogaan kulankii ama booqashadii uu ku yimid sida booqashadii rasmiga ahayd uu ku yimid gudoomiyaha kubadda cagta qaaradda Afrika Mudane Axmed 17 Abriil 2017 booqashadaas oo ku yimid magaalada Muqdisho isla markaasna oo kulamo kala duwan oo la yeeshay mas'uuliyiinta sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dhaqanka iyo isboortiga iyo sidoo kale kulamo oo la qaatay guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo kooxaha xubnaha ka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kadib waxaan soo baxday inaan anagu jeedino codsi ah aan leenahay waxaan u baahanahay inaan soo celin inaan dalkeena ciyaaraha hoomka ah ku ciyaarno gurigeena isla markaasna ay qaaradda Afrika ay noo ogolaato codsigaas markaasaan jeedinay halkaas ayuu ka socdaa kadibna waxaa meeshaas ka soo baxday inay Soomaaliya xaq u leedahay in dalkeeda lagu ciyaaro marka ay soo buuxiso shuruudaha ku xiran martigelinta ciyaaraha caalamiga ah haddana aan rajaynaynaa inaan 2018 aan bilowno ayadoo sababta ay tahay anagu ku kalsoon in shuruudihii muhiimka ah aan buuxinay jecelnahayna inaan 2018 aan ku bilowno ciyaaro saaxiibtinimo inaan ku bilowno marka hore ciyaaraha saaxiibtinimo kadibna ay si rasmi ah noogu furmi doonaan inaan ciyaarihii gurigeena aan ku ciyaari jirnay dib u soo celino oo aan xaq u yeelan doono sida wadamada kaleeto inaan hoomka gurigeena aan ku ciyaarno aweygana sida caadiga aan wadankii markaas aan ku qoranahay si aan u soo ceshano xubin ay macnaha xuquuqdeena iyo sharafteena isla markaasna ciyaartooyda Soomaaliyeed markay gurigooda ku ciyaaraan aan aaminsanahay inay guulo badan keeni doonaan ayagoo helaya taageeradoodii ayagoo ciidooda ku ciyaaraya gurigooda ku ciyaaraya aaminsan inay calankooda iyo dadkooda difaacayaan meeshaasna aan isleeyahay guuldarooyin badan oo nagu soo dhacay waxa waaye waa uga soo qaban karnaa haddaan ciyaaraha gurigeena ku ciyaarno waa maxay shuruudahaasi la idinka rabo inaad soo buuxisaan sida caadiga shuruudaha ku xiran in aan martigelino ciyaar waa shuruudo ku qoran xeerarka oo kubadda cagta ku qoran waayo
iyo tartamada la ciyaarayo shuruud mid kasta shuruud uu leeyahay shuruudahaas maxaa ka mid in wadankaaga uu leeyahay diyaaradaha caalamiga ah ee iskaga goosha adduunka oo dhan in wadankaaga uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu leeyahay wadankaagu standardkooda nidaam ahaan oo caalamka waafaqsan yahay ee markidu ay degi karto hoteelo wanaagsan ilaa leedahay waxaa ka mid ah in garoonka lagu ciyaarayo uu waafaqsan yahay standardka caalamiga ah ee sharciga kubadda cagta inuu waafaqsan yahay iyo imkaaniyaadka kaleeto oo lamidka ah oo garoonka looga baahan yahay ay ka mid tahay meelaha dadweynuhu fadhiistaan VIPda ay ka mid tahay meelaha kooxuhu ku labistaan ay ka mid tahay iyo goobta lagu ciyaarayo ee laga rabo inay loo ogdo gameka caalamiga ay waafaqsan tahay waxaa kaloo ka mid ah iyaduna in television wadankaaga uu leeyahay life wax usii dayn kara shuruudahaas ayaa ka mid ah sidoo kale ayadana waxaa ka mid ah in amniga xaggiisa wadankaaga uu yahay meel intaas ay la imaan karo laazimna waa la imaan karaa hadda intaan sheegayno waa noo dhamaystiran yihiin oo hadda wadankii diyaarado kala duwan way yimaadaan hoteelo wanaagsan wadanka waa ka dhisan yihiin garoonkeenna cayaaro badan oo standardkiisa uu fiican yahay ciyaaro caalamiga waa lagu qaban karaa lifekii sidoo kale meel kasta uga baxaa marka waxaa aaminsanahay hadda inay tahay xilligii ay ku habboon tahay inaan qaban karno waayo ciyaarta ugu horeysa goormaad filaysaa marka qorsheynaysaan bal rajadiina ciyaarta ugu horeysa waxaa ka horeysa marka hore inay ka shiraan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta waktigana waxaa laga fiiriyaa calendarka oo qaaradda africa in la fiiriyo xilliga ay ku habboon tahay markaas oo firaaqa ay jirto week oo hal asbuuc oo kale firaaqa ay ka muuqato wadankaas inuu ciyaar aadayn annagana aan aadayn ayaan rabnaa inaan ku aadino kadib markii guddiga fulinta nooga go-aamiyaana waxaa la tashi la samayn doonaa isla markaas wasaaradda dhammeeya sportiga la samayn doonaa oo ayadoo makaalin muhiima uga jira martigelinta ugu dambeyntii cabdiqaniyow garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee istaadiga muqdisho waxaan ognahay weli ciidamada amisom inay degan yihiin marar badanna isku daydeen in la baneeyo oo dayactir lagu sameeyo howlahaas xaggeed ii marayaan si bal ciyaarahan caalamiga ah ee aad qabanaysaan ay gacan uga geystaan howlahaas waxay noo marayaan inaan u gudbinay mas-uuliyiinta sare ee dowladda oo dhan waxaan hadda marka ugu dambeysay aan gudbinay cabashadeena ama rabitaankeena garoonka ah anagoo ka tarjumayna dadweynaha ciyaaraha fiirsada anagoo ka tarjumayna ciyaartooydeena ciyaartii u dambeysay ee 22 bisha aan kusoo gabagabayna garoonka banaadir ee finalka u ahayd ciyaarihii ismaamul goboleedyada u ahayd ayaa waxaa dhacday in garoonkii dadka uu ku yaraaday oo dadkii inta badanna iska noqdeen qaarna dhulka ay fadhiyeen qaarna ay taagnaayeen cabdiqani siciid carab gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo u warameeyay wariyaha BBC-da aadan maxamed cabdi saalimiin ayuu ahaa barnaamijkii ciyaaraha ayaynu ku jirnaayeen sida aad ku maqlayseen barnaamijka toddobaadka foodo inagu soo haya waxaa dib u furmi doona suuqa kala iibsiga ciyaartooyda hadda waxaynu eegaynaa ciyaartooyda ilaa hadda la hadalhayo ee kooxuhu ay doondoonayaan wargeyska Metro ee ka soo baxa magaalada London ayaa maanta qoray in kooxda Liverpool loogu yaboohay inay la soo wareegto bisha January golayaha Jarmalka u dhashay ee kooxda PSG Kevin Trapp oo 27 sano jira Trapp wuxuu kooxda PSG u soo ciyaaray 60 kulan isagoo markaana ilaa iyo sanadkii 2015 kooxdaasi ku soo biiray tababaraha kooxda Tottenham Mauricio Pochettino ee 45 jirka reer Argentine ayaa isku dayaya in uu kooxdiisa ku soo biiriyo labada ciyaaryahan ee kala ah 24 jirka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Everton Ross Barkley iyo 24 jirka daafaca ugu ciyaara kooxda Manchester United Luke Shaw sida ay qorayso jariirada lagu magacaabo Mirror waxaana wararku ay sheegayaan in tababaraha kooxda Tottenham uu quudareynayo in uu la galo kooxda Chelsea oo iyadana doonaysa xidiga reer England Ross Barkley wargeyska Mirror ee ka soo baxa London isna waxa uu qoray in kooxda Manchester United ay dib u dhigtay inay siiso qandaraas cusub tababaraha kooxda Jose Mourinho iyadoo kooxdu ay hadda si weyn uga hoos martay kooxda kale isku magaalada ka dhisan yihiin ee Man City oo tartanka lagu jira hanashada horyaalka haatan steerinka u haysa shaki ayaa dul hooganaya in kooxda mar kale ay kooxdu u qaado hanaan ay ku soo ceshan karto kaalinta libaaxayd ee ku lahayd kubadda cagta Ingiriiska tababare Jose Mourinho waxa xaalad wajgabax uu kala kulmay qaabka tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola oo kooxdaasi ugu rogay inay awood u yeelato Premier League waa tahay kooxda Arsenal iyana waxay u muuqanaysaa inay kaga horeyso kooxaha Manchester United iyo Chelsea saxiixa 20 jirka aadka loo doondoonaya ee kooxda Bayer Leverkusen Leon Bailey oo garabka ka ciyaara sida ay qortay jariirada Mirror wargeyska Mail Sunday isna waxa uu qoray in kooxda Inter Milan ay doonayso inay dhaafiso garoonka Old Trafford ee kooxda shayaadiinta cascas ee Manchester United 28 jirka Henry Mkhitaryan iyadoo ku qaadanaysa amaah waayahay
xagga Spain haddii aynu kooxda Barcelona ayaa 14 dhibcood waxa ay ka koreysaa kooxda ay xifaalta weyn u dhaxayso ee Real Madrid kadib markii garoonkeeda Santiago Bernabeu ay 3-0 kaga badisay Real Madrid iyada hal ciyaar ayaa u dhiman waayahay xagga Talyaaniga haddii aynu eegno ciyaaryahanka la yiraahdo Hamsik ayaa jabiyay rikoorkii kooxdaasi Napoli u haystay ciyaaryahanka Diego Maradona 465 kulan oo u saftay ciyaaryahankaasi waxa uu dhaliyay 116 kulan waayahay berina ciyaaro gaar ahaan habeen dambe ciyaaro aad iyo aad xiiso badan ayaa jira oo dhici markaas ka tirsan Premier League waxa kamid ah kooxda Tottenham garoonkeeda Wembley waxay ku qaabilaysaa kooxda Southampton Bournemouth waxa ay garoonkeeda Vitality Stadium ku qaabilaysaa kooxda West Ham Chelsea ayana garoonkeeda Stamford Bridge waxay ku qaabilaysaa kooxda Brighton Stoke City waxay tagaysaa magaalada Huddersfield Burnley waxay tagaysaa Stamford garoonka la yiraahdo Old Trafford Liverpool ayaa ku soo dhaweynaysa garoonkeeda Anfield Stadium kooxda Swansea West Bromwichna waxay soo dhaweynaysaa kooxda Everton Watfordna waxay qaabilaysaa kooxda Leicester City waxaa ku xiga kulamo kale oo dhex mari doona Crystal Palace iyo waliba Arsenal oo iyaguna ciyaari doona markaa waayahay Spain waxa wali hogaanka aad u dheeraysanaysa kooxdaasi kooxda la yiraahdo Barcelona waayahay dhinaca Talyaanigana waxa moodaa in ay aad iyo aad hogaanka u adkeysanayso kooxda Napoli oo hal dhibic ka koreysa kooxda Juventus barnaamijka ciyaaraha oo soo saaray Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin inta ay ku dhan yahay aan idinku celiyay mar kale Aadan Saalimiin iyo qaybaha kale mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi guud ahaan barnaamijkeennii dunida maanta oo ay soo saarteen Ciidan Maxamuud anigoo Saalimiinana idiin soo jeedinay warkana Mawlid oo akhrinayay ciyaarihiiba tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo